buurta daalo waa goob caan ka ah gayiga soomaalida waana meesha ugu quruxda badan ee dalxiis loo tago inta badan dadka bishii dalxiis ahaan u soo booqda buurta daalo tirahaan waxay kor u dhaafayaan 1500 qof goobta daawashada daalo ee loo yaqaan laaga dheer waxay halis ku haysaa dalxiisayaasha iyo soo booqdayaasha inta badan waxaana suuragal ah inay ku nafwaayaan dadka xagga maskaxda naafada ka ah iyo weliba dadyowga xoolaha iyo duurjoogta ku nool kaymaleeda dalxiiska ee daalo haddaba iyadu dhibaato badan geystay laaga dalxiiska ee daawashada daalo ayaa waxaa shirkadda asli maydi ka dhagax dhigtay deer lagu sameynayo laaga dhibaatada badani ka dhalato deerkaasi oo balcuus u dhan yahay 1 mitir dheer ahaan uu gaadhayo 150 mitir waxaana dhagax dhiga deerkan laaga daawashada ee daalo goob joogayalka ahaa xubna ka socday wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo injineero waxaana ugu horeen halkaasi ka hadlay maamulaha dalxiiska ee gobolka Sanaag iyo xubin ku hadlayay afka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo dhamaantoodba ka sheekeyay dhibaatada ay laagaasi kala kulmi jireen iyagoo sidoo kalena u mahad celiyay shirkadda Asli Media iyadu ka hirgelinaysa dhismaha deerkaasi halkan maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa 150 mitir oo ay soo bixisay mashruuca Asli Media 100% waxaan u mahad celinaynaa Asli Media maadaama halkan ay khasaarooyin badani ka soo bixi jireen bilihii u dambeeyayna ay ku dhinteen dad taasoo dalxiisayaasha dhibaato badan ka soo gaadha annaguna mar haddaanu nahay wasaaradda dalxiiska dhibaatooyinkaasi ay waxyeello aanu halkaa dareemayno culus waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkadda Asli Maydi marday naga kafaala qaadatay dhismaha 150 mitir ee joogiisu yahay 1 mitir aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi halkan dhagax dhigaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anagoo ka tirsan deegaanka dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadoo dad badan ka daateen halkan oo ay ku khasaare badan ku haysay dadka ay dalxiiskii daalow tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa halkan 150 mitir bay maanta dhagax dhigtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay injineerka hirgeliyay deerkaasi maanta waxaanu joognaa meeshii dalxiiskii daalood daawashada ahaa marka waxaa meesha tan oo khatar badan yale ayaa laga dhagax dhigayaa 150 mitir oo lagaga xirayo xagga laaga si aan dadku uga dhicin ama caruuru uga daadan ama dad hore ay ka dhaceenba ood meesha khatar ay ahayd in laga taxadiro ayaa maanta ay shirkadaasu tiri waa ka qabanayaa meeshu way ka badan tahay hawshu intaa ay dhagax dhigayso maanta oo in ka badan ayaa bannaan oo khatarba ah oo iyada taa iyada waxaanu dib ugu dhigaynaa waqtiyada soo socda iyo dee nidaamkeeda intiyeerka ah meesha hawshaasaanu doonaynaa inaanu qabanno mashruuca inkastoo ay hawshu iska badan tahdo waddada lafteeda aanu u baahannahay waddada xitaa meesha tagta soo gasha in wax laga qabto oo la toosiyo dhul kale oo haddii ee beedmayo meelo kale oo dee lagu nasto laga dhiso ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka sultaan cali badacas oo isagu ahaa wakiilka shirkadda Asli Maydi ee iyadu hirgelinaysa dhismahaasi iyo sidoo kale isku xidhaha dadka deegaanka iyo shirkaddaasi waana meeshii dadku ka daada jiray ugu dambeyntii sanadka dhowr qof baa ka dhacay 150 mitir oo dadku isa sii taago oo uu ka daawado ilaa badda halkaa ka arko weeye marka alxamdulilahi rabbil caalamiin marka hore waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi oo amar ku soo bixisay in la dhagax dhigo 150 mitir iyo barkad biyood iyo weliba deyr lagu soo wareejiyo oo iyo meelo la xirsado oo badan bay ka dhigaysaa marka waxa weeye horta shirkadda aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddu aan u dhaxayo aan halkan uga wakiilahay oo rag badan oo kale inay ragi fuli lahaana waa kan waana deegaanka marka waxa weeye deegaankiisii buu ka fulinayaa isagoo u qaybqaybinaya aagag marka waxa weeye mashaariic badan oo dambena wuu fuli doonaa waxaan leenahay maamulaha shirkadda Asli Maydi shirkad waa shirkad ballaaran meelo badan bay wax ka fulisay maanta laakiin meeshii ugu wanaagsanayd iyaad asiibtay iyadoo mas-uuliyiinta iyo suldaankanina ay halkaasi ka dhagax dhigeen deerkan ay hirgelinayso shirkadda Asli Maydi Barkhad Maxamuud Geedi Bulsha TV wararka gobolka Sanaag